أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي الأولى لكن أدم نور حسن حتى سورة كان لكن مقال بالرشان لما أنت نحادي لي هاي رمضان مبارك مقال كان ما أنت دي علي نحكو سابسين هاي كورس أين كبرنا إنو مقال السمينتا أنا بو استعمال الدونو تليفون كان عادية أدون خون لها أندرويد أما آيفون برغرام كان قفل بو استعمال كرا أو تليفون واتو هدو أهان لها أوبريشن سيستم كأندرويد كاما iPhone ka koris ka marka asxaab aad u badan ayaa iga soo codsatay oo video editing ka dhanka telefoonadka marka waan soo diyaaray insha Allah waxaan rajaynayaa dhamaantiin aad ka wada faa'iideysan doontiin inuu gudgalno barnaamijkeena ugu horeyn inta aanu gudgalin barnaamijkeena waxaan ka codsanaynaa kanaalka muuqaal production haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe sar video gan like sar bal isku day muuqaalkan like tiis inaad gaarsiisin 500 oo like ah waan idin kaga mahadcelinayaa runtii aad iyo aad u mahadsantiin dhamaantiina programkan romantina kulu wadaago lagu edit gareeyo muqaalada runtii waa program professional ah qodobkan ugu hore waxaan ka bilaabi doonaa in qaabka loola soo degayo programka ani hadu waxaan isticmaalayaa telefoon android aan isticmaalayaa marka waxaad soo furtaa google play store ka aad soo furaysa programka magaciisu waxa lagu magacaabaa bn ee lagu magacaabaa blog now ee loo soo gaabiyay marka programkan linkiisu waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose video ga description ka haddii aadan description ka aadan aqoon comment ugu hore aan kugu bin garayn doonaa insha Allah marka sidoo kale telefoon iPhone haddii aad isticmaashidna marka Apple Store ka raadi waad ka helaysaa marka programkan VN ka marka la soo degtid open ay leedahay si aan gudaha ugu galno programka marka programka marka gudaha u soo gashid qaybtan studio-ha interface kiisa tan ay u eg yahay programka qaybtan projects-ka waxyaabaha mashruuca hore haddii aad ku soo diyaarisay ayuu ku keeni doonaa haddii aad ku cusub tahay programka waxyaabo noocan kuma arki doontid hadda muuqaal hore ayaan ku edit gareeyay programka almost marka anaga aad waxaan u baahanahay inaan sameysano mashruuc cusub waxaan ku dhufanaynaa marka qaybtan hoose calaamada plus ka aan ku dhufanayaa si aan project cusub aan u sameyno calaamada plus marka aad ku dhufato sidoo kale waxaad ka dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay marka new project aad ka dooranaysaa marka sidoo kale programka wuxuu ku soo gudbin doonaa qaybta gudaha gallery-ga ayuu ku soo gudbin doonaa waxyaabaha project-ga uu ka kooban yahay ama mashruucaada aad rabtid inaad edit gareysid sawiraanta video-yada iyo sidoo kale codadka ayaa soo dooran doonta marka hal marna waad soo wada dooran kartaa dhowr shay haddii aad u baahan tahay sidoo kale mid midna waad u soo dooran kartaa dhowr xabo haddii aad u baahan tahay ama dhowr muuqaal haddii aad u baahan tahay inaad soo dooratid almost marka aniga muuqaalkan ayaan soo doortay sidoo kale marka muuqaalada aad u baahan tahay markaad soo dooratid calaamadan hoose ee filaarta ayaad click ku siinaysaa marka ugu dambeyn waxaad u soo gudbi doontaa programka qaybta lagu edit gareeyo muuqaalka aad u soo gudbi doontaa runtii interface-kiisa aad ayuu qurux badan yahay programkan VN-ka waana program professional ah muuqaal tayadiisa aad u sareeya ayaad ku edit gareyn kartaa marka sidoo kale waxaan u baahanahay intaan u gudagelin edit gareynta muuqaalka inaan iska saxno cabirka muuqaalka almost marka qaybtan waxaa soo furtaa original-ka aad soo furaysaa muuqaalkaaga meeshaad u wadid ayaad dooranaysaa size-ka haddii aad TikTok u wadid oo kale size-kan aspect ratio-ga 9x16 ka aad dooranaysaa Instagram haddii aad u wadid YouTube haddii aad u wadidna waxa waaye 16x9 waaye TikTok ayaa si waxa waaye cagsi ay isku yihiin marka cabbiro badan ayaa meeshan ku jira cabbirka aad u baahan tahay aad dooranaysaa marka almost aniga waxaan dooranayaa qaybtan YouTube-ka aan dooranayaa 16x9 aan dooranayaa marka waa muhiim cabbirka inaad iska saxdid muuqaalka aad edit gareynaysid TikTok haddii aad u wadid TikTok size-kiisa dooro almost TikTok sidaan ayuu noqonayaa waad u jeedinayaan filayaa almost marka aniga waxaan u baahanahay qaybta YouTube-ka aan u baahanahay 16x9 ka aan dooranayaa marka sidoo kale qodobkeena kale xiga waxaan ku baran doonaa insha Allah qaabka muuqaalkaaga loo kala jaraayo waxyaabaha meeshan saaran insha Allah muuqaalkan gudihiisa aan ku baran doonaa marka muuqaalkaaga qaybtaad u baahan tahay aad imaanaysaa inaad ka kala jartid aniga qaybtan ayaan imaanayaa muuqaalkaaga ayaad dooranaysaa qaybtan hoose waxaad ku haysataa marka meel ay ku qoran tahay split manqaska ayaad ku haysataa calaamada manqaska aad kalig ku siinaysaa waad u jeedinayaan filayaad muuqaalkeena laba qaybood ayuu noqday wuu kala jarmay sidoo kale meel kale haddii aad u baahan tahay inaad ka kala jartidna meesha aad imaanaysaa marka fartaada aad ku soo jiidi doontaa insha Allah kadib calaamada manqaska aad split ku siinaysaa marka adigoo isticmaalaya programkan VN-ka qaabkan aad u jarjari kartaa muuqaalkaaga calaamadan splitka aad ku kala jarjari kartaa marka qodobkeena kale xiga insha Allah waxaan ka hadli doonaa qaabkee muuqaalkaaga qayb ka mid ah iskaga tirtiri kartaa qaybtaad u baahan tahay inaad tirtirtid ayaad dooranaysaa meeshan waxaad ku haysataa marka delayed icon ama trash ayaad ku haysataa ama sidoo kale muuqaalka ayaad dooranaysaa kadib delayed ayaad ku samayn kartaa qayb ka mid ah muuqaalka qaabkan ayaad u delayed kartaa markaad split aad ku soo samaysid aad kala jartid ugu horeyn
haddii aad qalad aad gashidna waxaad ka soo celin kartaa qaybtan undo-da aad ka soo celin kartaa calaamadan aad u wada jeedin. Kadib muuqaalkaaga sidaan ay dib ugu soo laabanayaa. Calaamadan kale waxaa waaye redo waaye, haddana dib ayuu u baxayaa markaan click aan ku siiyo oo dijeedina aan filayaa. Marka muuqaalkaaga qayb ka mid ah sidaan ayaad u dileedi kartaa. Dooro muuqaalkaaga dileedaysid, kadib waxaad ku dhuftaa marka dileed aad ku dhufanaysaa. Sidaan ayaad u titiri kartaa marka muuqaalkaaga qayb ka mid ah. Marka sidoo kale qodobkeena kale xay insha Allah waxaanu ka hadli doonaa qaabka loo sameeyo rearrange. Rearrange af Soomaaliyeen waxaa waaye muuqaalkaaga inaad isku aadisid oo kale. Tusaale ahaan hadda labadan clip had inta noo yaasho waa isku mid laakiin way kala jaran yihiin. Clipkan inta soo jira oo kale ayaad u baahan tahay inaad soo hormarisid, kan inaad gadaal keentid ayaad u baahan tahay. Midkaad u baahan tahay inaad soo hormarisid ama meeshaad u baahan tahay inaad geysid ayaad waxaad ku samaynaysaa. Clipkaas ayaad dab siinaysaa, kadib waxaad samaynaysaa marka drag and drop ayaad samaynaysaa. Clipkii ayaad dhankaad u baahan tahay clipyada kale meeshaan kuu saaran ayaad ka dhex gelinaysaa. Hadduad u jeedinayaan fila meeshaan u baahan ayaan gelin karaa clipkan. Adag midkan ayaan soo hormarsiinayaa. Aad u jeedinayaan filaya midkan ayaa soo hormaray. Marka clipka aad u baahan tahay inaad rearrange aad ku samaysid ayaad dhab siinaysaa gacantaada, kadib meeshaad u baahan tahay aad muuqaalada kale meesha kuu saarayna aad ka dhex gelin kartaa. Waa rajeynaa dhammaantiin aad wada fahanteen marka qaabka loo sameynayo rearrange. Marka sidoo kale qodobkeena kale xiga insha Allah waxaanu ka hadli doonaa qaabka loogu soo darayo muuqaalkaaga wax loo yaqaano transition. Transition af Soomaaliyeen waxaa lahaa kala gudbin. Waxaa loo isticmaalaa marka labo muuqaal markay kala gudbayaan ayaad qurxin kartaa. Tusaale ahaan meeshaan hadda waxaynu ku haysanaa calaamad blas ayaan ku haysanaa. Blaskan ayaad click ku siinaysaa si aad marka labada muuqaal dhexdooda transition aad ugu samaysid. Calaamada blaska markaad click ku siisid waxaa kuusoo furmi doona marka transition aad u badan ayaa kuusoo furmi doona. Marka transitionki aad u baahan tahay aad dooranaysaa. Ani tusaale ahaan hadda waxaan dooranayaa qaybtan zoom in-ka aan dooranayaa. Transition kasta aad soo doorati marka previewgiisa ayaad inta ka arki kartaa. Marka ani hadda waxaan dooranayaa qaybtan zoom in-ka aan dooranayaa, waxyaabo badan ayaa ku jira. Midkaad u baahan tahay aad dooran kartaa. Qaybtan bullarka oo kale waad u jeedinayaan filayaa. Dissolviga oo kale sidaan ayuu noqonayaa. Marka transitionada meeshaan ku jiran runtii aad ay u qurux badan yihiin. Waa transitiona lagu ogaa programyada waaweyn. Marka sidoo kale qaybtan hoosena markaad fiirisiin transitionka durationkiis waaye. Marka waad badsan kartaa, waad yareyn kartaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa marka calaamadan hoose ee tigta aad click ku siinaysaa. Marka hadda muuqaalkeena sidaan ayaan transition ugu soo sameynay. Markaan play aan dhaho aynu isla wada daawano transitionkan hadda. Waad u jeedin ayaan filayaa. Transitionkan aad ayuu u qurux badan yahay runtii. Marka sidoo kale mashruuc aad ka shaqeynaysid haddii aad u baahan tahay muuqaal kale inaad ku soo dartid. Muuqaalka dhammaadkiisa aad imaanaysaa. Meeshaan flare ayaad ku haysataa. Flare-an waxaad u isticmaali kartaa muuqaalka bilaawgiis igee aad dhigi kartaa. Sidoo kale midaan haddii aan ku dhuftano muuqaalka dhammaadkiisa aad imaanaysaa ama meelaha clipka uu ka kala go'san yahay uu ku keeni doonaa. Marka projectigaan hadda si aan muuqaal aan ugu soo darno waxaan ku dhufanayaa marka calaamadan blaska aan ku dhufanayaa. Sidoo kale qaybtan videoga aan dooranayaa. Marka sidoo kale muuqaalkaad u baahan tahay inaad ku soo dartid soo dooro, kadib calaamada filaartan hoose ku dhufo. Marka sidaan ayaad ugu soo dari kartaa projectigaaga muuqaal kale sidaan ayaad ugu soo dari kartaa. Waynu baran doonaa insha Allah layers kale qaabka loo dul saaray. Hadda hal layer aynu ku shaqeynaynaa. Marka sidoo kale qodobkeena kale xay insha Allah waxaynu ka hadli doonaa qaabka loogu soo darayo qoraal muuqaalkaaga. Qaybtan waxaad imaataa marka traga text-ga aad imaanaysaa calaamada t-da blaska aad ku dhufanaysaa. Kadib meeshaan qoraalo badan ayaa ku diyaarsan. Qaarkood waxaa waaye animation waaye ama dhaqaaqa ay leeyihiin sida hadda midkan shaking ayuu sameynayaa. Marka almost marka text-gaad u baahan tahay aad soo dooranaysaa. Aniga waxaan soo dooranayaa qaybtan standard-ka aan soo dooranayaa. Waa qoraal iska caadi. Kadib waxaa sameynaysaa marka qoraalkaada ayaad ku qoraysaa. Marka sidoo kale qoraalkaada waxaa sameyn kartaa marka waad soo weyneyn kartaa. Waad u jeedinayaan filayaa calaamadan filaartan oo geeskan. Sidoo kale rotation ayaad sameyn kartaa. Haddii aad u baahan tahay waad iska tirtiri kartaa. Qaybtan calaamada T-daana waad iska bedeli kartaa. Kuu kale ayaad soo dooran kartaa. Marka sidoo kale qaybtan A capitalka A smallkana markaynu imaano farta ayaad iska bedeli kartaa. Farta aad u baahan tahay ayaad dooran kartaa. Waad u jeedinayaan filayaa. Almost marka ani hadda fontigaan ayaan dooranayaa. Qaybtan colorska ayaad kaba bedeli kartaa waxyaabaha qoraalka. Haddii aad u baahan tahay stroke, shadow, background, opacity, waxyaabo badan ayaad ku samayn kartaa marka. Almost marka idinka idin deyn doonaa waxyaabaha qoraalka la xiriira oo kale inaad bedbedeshiin. Marka sidoo kale qaybtan opacity-gan waxaa waaye aragtida qoraalkaad ku soo dartay muuqaalkaaga waaye. Haddii aad u baahan tahay si fuul in loo arko boqolkii boqol gey. Haddii aad u baahan tahay khafiif inaad ka dhigtid waxaa waaye waad yareynaysaa marka tirada meesha kuu saaran. Wax walba oo ku saabsan marka qoraalkaad markaad dhamaysid calaamadan tigtaan ayaad ku dhufanaysaa.
marka sidoo kale meeshaad u baahan tahay aad ka dhigi kartaa muuqaalkaaga qoraal. Sidoo kale programkan waxyaaba cajiibku ku leeyahay waxa waaye wuxuu ku siinayaa alignment, haddii aad u baahan tahay centerka waad u jeedinayaan filiyada alignment oo i hagaayo qoraalkayga meeshaan u baahanahay inaan dhigo. Marka almost ani hadda geeskan ayaan u baahanahay, geeskan ayaan dhigayaa. Marka sidoo kale qoraalkaaga waad la ekeysiin kartaa muuqaalkaaga oo idil falaarahan ayaad ka jiidi doontaa insha allah oo geesaa ah. Marka muuqaalkaagan sidaan ayaad la ekeysiin kartaa, waad u jeedinayaan filayaad. Sidaan aynu la ekeysiinay qoraalkan aynu soo gelinay aynu ku qornay muuqaal barashan wuu la egyahay marka muuqaalkeena oo idil. Marka sidoo kale qodobkeena kale waxaa insha allah waxaynu ka hadli doonaa qaabka loo sameynayo color correction muuqaalkaaga, colorkiisa qaabkaad u bedeli kartid. Marka clipkaad u baahan tahay colorkiis inaad bedeshid ayaad soo dooranaysaa. Kadib qaybtan waxaad imaataa marka filterka aad imaanaysaa. Marka meeshan waxaa ku diyaarsan runtii kalaro aad u qurux badan ayaa ku diyaarsan. Kalarkii aad isleedahay muuqaalkaaga wuu ku habboon yahay, aad dooran doontaa insha allah. Marka almost sidoo kale waxaad samayn kartaa waxyaabaha meeshan ku diyaarsan. Haddii aadan u baahnayn inaadan isticmaalin, qaybtan waxaad imaataa marka adjustiga aad imaanaysaa. Marka programka programyadu waaweyn waxyaabaha ay ku siinayaan color correction-ka ayuu ku siinayaa, exposure-ka oo kale, sidoo kale contrast-ga, brightness-ga, saturation-ka, vibrancy-ga, temperature-ka, waxyaabaha lagu sameeyo color correction-ka dhammaantood inta ay ku yaalaan. Marka si manual ah haddii aad u baahantahay inaad u sameysid, qaybtan aad ka samayn kartaa adjustment-ga. Almost marka aad muuqaalkan waxaanu isticmaali doonaa qaybtan filterka waxyaabaha meeshan ku diyaarsan aynu isticmaali doonaa. Marka sidoo kale qaybtan colorska ku diyaarsan markaad soo dooratay, qaybtan intensity-gana waad ka yareyn kartaa colorkaad soo dooratay ama waad ku badin kartaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa marka color, hadda color aynu saarnay calaamadan hoose ee tigta aad ku dhufanaysaa. Marka waad ujeedinayaan filayaad sidaan aynu colorka ugu bedelnay muuqaalkeena, before-gii sidaan ayuu ahaa, before-ga markaad fiirisiin, after-kana sidaan ayuu noqday colorka markaynu saarnay. Runtii waa color aad u qurux badan, waad ujeedinayaan filayaa farqiga u dhexeeya labadan. Marka qaabkan aad u samayn kartaa color correction-ka adigoo isticmaalaya programka VN-ka, manual-na waad ku samayn kartaa. Sidoo kale waxyaabaha meesha kugu jiraan kugu diyaarsanna waad isticmaali kartaa. Marka sidoo kale qodobkeena kale insha allah waxaynu ka hadli doonaa programkan waxyaabaha cajiibka uu ku leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay wax loo yaqaano keyframing. Keyframing markaasaa u fahantid almost marka track kale inaynu sameyno waa muuqaal aynu isdul saaraynaa. Calaamadan waxaan ku dhufanayaa marka aad u jeedin tragan muuqaalka midkan ka koreeya, calaamadan plaska aan ku dhufanayaa. Kadib qaybtan waxaan dooranayaa marka qaybta videoga aan foto aan dooranayaa. Sidoo kale waxaan soo dooranayaa marka muuqaalkan aan soo dooranayaa. Waxaan u baahanahay marka inaynu fahanno key framing-ka almost marka qaabki reaction ahaan waad u samayn kartaa. Almost qaybtan calaamadan waad ka yareyn kartaa muuqaalkaaga. Marka qaybtan ayaan dhigayaa muuqaal kale ayaan soo doortay. Marka sidoo kale muuqaalkaaga drag and drop ayaad samayn kartaa, almost intaad u baahan tahay ayaad geyn kartaa, waad ujeedinayaan filayaa. Marka si aan u fahanno key framing-ka, almost marka muuqaalo markaad isdul saartid, midka ugu sare oo kale ayaad ku samayn kartaa key framing. Midka sare aynu dooranaynaa, midkan hadda qaabka reaction ahaana inta usoo saarnay. Kadib meeshan waxaanu ku haysanaa markaad click aad ku siisid muuqaalka dushiisa muuqaalku uu saaran yahay, meeshan waxaad ku haysataa wax loo yaqaano key framing. Key framing-ka markaad click aad ku siisid, meeshan waxaa kugu sameysmi doona marka key frame calaamada pointi ama dhibic ayaa kugu sameysmi doono. Marka si aad u fahantin key framing-ka, almost marka hal pointi aan inta ku sameynay, waan kasoo dhaqaaqay muuqaalkii meel kale ayaan imaanay. Marka key framing si aad u samaysid, ugu horeyn waa inaad samaysaa start point iyo sidoo kale end point waa inaad samaysid. Hadda laba key frame ayaanu samaynay, waad ujeedinayaan filayaa. Key frame-ka intay uu ka bilaabanayo intay uu ku dhamaanayo, waxaan rabnaa marka key frame-ka markuu meeshan ku dhamaanayo muuqaalkeena xoogaa inuu soo weynaado, waad ujeedinayaan filayaa. Waynu soo weynaynaynaa shaashada aynu saaraynaa, shaashada dhan aynu saaraynaa. Marka hadda key frame-ka aynu sameynay aynu isla wada daawanaynaa. Key frame-ka qaybtan start pointing meeshuu ka bilaabanayo ayaan imaanayaa, kadib play ayaan leeyahay, waad ujeedinayaan filayaa. Marka sidaan ayaad u samayn kartaa key framing adigoo isticmaalaya programkan VN-ka. Waxaa muhiimsan marka start point iyo sidoo kale end point inaad samaysid. Meesha ugu dambeysa markaad imaatid key framing-kaaga waa inaad ka bedeshaa muuqaalkaaga, sida size-ka oo kale waa inaad ka bedeshaa. Almost marka muuqaalka hadda aynu isla wada daawanno. Marka saaxiibyaal, sidaan ayaad u samayn kartaa key framing adigoo isticmaalaya programka VN-ka. Waan rajaynaa dhammaantiin aad wada fahanteen. Muuqaalkaaga key framing inuu ku jirana waxaa ku caddaynayaa calaamadooyin point dhibci yaryar qaybta hoose ka samaysmi doono. Marka sidoo kale qodobkeena kale insha allah waxaynu baran doonaa qaabka loo sameynayo wax loo yaqaano slow motion iyo sidoo kale fast motion.
muuqaalkan meesha noo saaran ayaan ku samayn doonaa qofkan orda ay u jeedeen ayaan ku samayn doonaa wax loo yaqaano slow motion iyo sidoo kale fast motion. Marka muuqaalkaad u baahan tahay inaad ku samaysid slow motionka ama fast motionka aad soo dooranaysaa, kadib qaybtan hoose waxaad ku haysataa marka speed ayaad ku haysataa, iconka speedka ayaad click ku siinaysaa. Kadib sidoo kale waxaad imaataa qaybtan regularka ayaad imaanaysaa. Marka muuqaalka normalkiis waxaa waay 1x waay. Haddii aad 1x aad ka badisid muuqaalkaaga waad u jeedinayaan fila, wuxuu noqonayaa fast ayuu noqonayaa, muuqaalkii speed ayaa ku furmaayo. Haddii aad 1x aad ka yareysidna muuqaalkii wuxuu noqonayaa slow motion ayuu noqonayaa, waad u jeedinayaan filaya. Haddii aad badisidna waxaa waay fast motion ayuu noqonayaa. Marka sidaan ayaad u samayn kartaa slow motion ama fast motion. 1x haddii aad ka yareysid waxaa waay slow motion waay. Haddii aad 1x aad ka badisidna waxaa waay fast motion waay. Kadib midkaad u baahan tahay markaad ku samaysid slow ama fast, calaamadan tigta hoose ayaad ku dhufanaysaa. Marka hadda muuqaalkeena aynu isla wada daawano, fast motion ayaan ka soo dhigay oo aad u jeedinayaan filayaa. Muuqaalka sidaa ma ahayn, almost normal ayuu ahaa. Marka qaabkan aad u samayn kartaa wax loo yaqaano slow motion iyo sidoo kale fast motion, qaabkan aad u samayn kartaa. Almost marka waxyaabaha kale oo meeshan nooga dhiman ayaan dhammaystiri doonaa. Sidoo kale qaybtan kale markaad fiirisiin muuqaalkaaga waxaad ka samayn kartaa wax loo yaqaano mirror-kan qaybtan saaran waxaa waay muuqaalkaaga aad gedgedin kartaa, aad u jeedinayaan filayaa. Almost marka kan aan imaado muuqaalkan sare aan iska dileedayaa, calaamad dileed ayaan ku dhufanayaa. Qaybtan mirror-ka waxaa waay muuqaalkaaga aad gedgedin kartaa, muuqaalkaaga dhankaad u baahantay aad u jeedin kartaa, aad u jeedinayaan filayaa. Left ama right, midig iyo bidix. Sidoo kale meeshan filibka ay ku qoran tahay kor iyo hoos ayaad u jeedin kartaa muuqaalkaaga, aad u jeedinayaan filayaa. Qaybtan background-ka BG-ga ay ku qoran tahay waxaa waay muuqaalka waxaad u samayn kartaa background. Qaybta BG-ga markaan click aan ku siiyo, kadib background oo colors ayaa kuusoo furmi doona, kalarkaad u baahantay aad dooranaysaa, automatically background ayaa u samaysmi doona muuqaalkaaga. Haddii marka background aad u baahan tahay inaad u samaysid muuqaalkaaga, qaybtan BG-ga aad ka samayn kartaa. Marka sidoo kale qaybtan ay ku qoran tahay freeze, hadda muuqaalkeena isla wada daawan oo muuqaal iska normal caadi ah, muuqaalka qaybtaad u baahan tahay inaad freeze aad ku samaysid aad imaanaysaa. Kadib click aad ku siinaysaa qaybta freeze-ka ah, xoogaa process ayuu samayn doonaa aad sugi doontaa. Marka hadda qaybtii color ayuu ka qaaday, qaybta freeze-ka color ayuu ka qaaday, original-ka ayuu noqday. Hadda muuqaalkeena isla wada daawano, freeze-ka aynu isla wada aragno marka qaabkuu noqonaayo, waan bilay garaynayaa. Marka muuqaalkeena qaybtan markuu imaado aynu ku samaynay freeze-ka waxaa waay wuu istaagayaa muuqaalkaaga, qaab sidii sawir ahaan ayuu noqonayaa, aad u jeedinayaan fila. Meesha markuu imaadona waxaa waay wuu bilay ayuu noqonayaa. Sidoo kale qayb kale oo freeze aynu inta ka samaynaynaa iyadana aynu isla wada daawano, marka bilay ayaan dhahayaa, aad u jeedinayaan fila freeze, sidoo kale bilay. Marka qodobkaana freeze-ka qaabkan aad u samayn kartaa muuqaalkaaga, qayb ka mid hadii u baahan tahay inaad istaajisid waad istaajin kartaa. Marka sidoo kale qodobkan kale oo xiga ay ku qoran tahay reverse, waxaad ku samayn kartaa muuqaalkaaga siduu u socdo ma aane cagsigiis inaad ka dhigtid. Tusaale ahaan qofkan wuu ordayaa, haddii reverse lagu sameeyo gedigedi ayuu ordayaa. Waa rajaynaa marka qaybahan kale inaad baraatigareyn doontin insha allah. Qodobkan kale oo xiga zoom-kana waxaad ku samayn kartaa, almost zoom-ka markaad ku dhufatid zoom out ayaad samayn kartaa, sidoo kale zoom in ayaad samayn kartaa. Waa effects runtii aad u qurux badan. Move left, sidoo kale move right, move up. Marka insha allah sii gudgala programkan, runtii waa program futurist uu leeyahay VN-ka vlog now-ga, runtii aad u qurux badan yahay waxyaaba aad ku samayn kartid. Marka saaxiibayaal, kooriskan intaan ayaan kusoo gabgabayn doonaa. Programkan waxyaaba badan ayaad ku samayn kartaa. Qaybtan traga music-ga waan ka soo tagay. Muuqaalkan waxaan samaynayaa bir ramadaan ayaan samaynayaa. Almost marka tragan uu koreeyo add music ay ku qoran tahay, waxaad ku samayn kartaa marka music aad kusoo dari kartaa muuqaalkaaga, sidoo kale sound effect, sidoo kale waxaad kusoo dari kartaa codkaada aad kusoo dari kartaa muuqaalkaaga. Marka qaybtan idinka idin daynayaa. Sidoo kale marka layers badan ayaad ku samayn kartaa programkan, haddii aad u baahan tahay sawirooyin kale iyo waxyaabo kale waad isdudul saari kartaa, waad kusoo dari kartaa. Marka programkan waa program runtii dhanka muuqaal samayntiisa professional waay. Marka sidoo kale programka waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah qaybtan iconkan, calaamatul cajiibka ama question mark ay saaran tahay markaad ku dhufatid, waxaad ka helaysaa marka caawimaad oo programka ayaad ka baran kartaa waxyaabaha tooliska iyo sida loo isticmaalo.
runtii brogaraamkan waxyaabo badan ayaad ku samayn kartaa. Waa idin soo xulay, waa brogaraam professional ah. Haddii aad gudgashid muuqaal aanan lisdhahaynin, muuqaalkan telefoon ayaa lagu sameeyay, ayaad ku samayn kartaa. Marka waan rajaynaya dhammaantiin aad ku wada faa'iidaysan doontiin brogaraamkan VN-ka Blog Now-ga. Linkiis waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose video-ga description-ka. Haddii aadan description-ka aadan aqoon, comment-ti ugu hore ayaan kuu been garayn doonaa insha Allah. Wax walba oo ku saabsan muuqaalkaaga, project-kaaga markaad dhammaysid, ugu dambeyn waxaad u baahan tahay marka inaad export aad ku samaysid ama mashruuc aad dibadda aad u soo saartid, waxaad ku dhufanaysaa marka qaybtan ay ku qoran tahay export. Ama haddii aad u baahan tahay maalmo kale inaad ka shaqaysid project-kaaga, waa inaad mar walba aad safe-gareysaa. Marka almost anaga aad waxaan u baahanahay inaynu dibadda u soo saarno qaybtan, waxaynu ku dhufanaynaa marka ay ku qoran tahay export aynu ku dhufanaynaa. Export markaad ku dhufatid, export setting ayaa kuu soo furmi doono. Haddii aad u baahan tahay muuqaalkaaga si original inaad ku saartid, qaybtan waxaad soo furtaa marka export originalka aad soo furaysaa. Waxyaabahan kale waxba kama bedeli kartid resolution-ka iyo sidoo kale frame rate-ka, laakiin bit rate-ka aad wax ka bedeli kartaa. Mar walba bit rate-kaaga uu bato, waa mar walba muuqaalkaaga quality-giisa iyo culayskiisa ay badanayaan waay. Marka haddii aadan u baahnay marka inaadan original aadan ku saarin muuqaalkaaga, qaybtan resolution-ka tayada muuqaalka aad imaanaysaa almost marka 1080 pixel maad u baahan tahay mise 720 pixel. Quality-ga aad u baahan tahay inaad ku saartid ayaad soo dooranaysaa. Frame rate per second-kana almost marka ma 30 aad u baahan tahay, 25, 50, 60. Marka qaybtan bit rate-ga default ku isticmaal. Kadib ugu dambeyn calaamadan waxaad ku dhufanaysaa tikta hoose aad ku dhufanaysaa. Marka ugu dambeyn waxaa ku soo furmi doona wajahadan publish-ka ku soo furmi doono almost marka qaybtan hoose markaad fiirisiin xoogaa colors-ku way isku yar egyihiin programka, laakiin qaybtan hoose color blue ayaa socdo. Exporting-ka marka sidaan ayuu ku soconayaa. Kadib markuu dhameeyo almost qaybtan sarena waad kala socon kartaa. Hadda saving video ku qoran. Markuu dhameeyo qaybtan hoose calaamadan blue-ka all the way markuu qaybta ugu dambeysa uu imaado dhanka midigta, muuqaalkaaga sidaas ayuu ku dhammaanayaa exporting-kiisa. Waxaan rajaynaa marka saaxiibyaal dhammaantiin aad ka wada faa'iidaysan doontiin programkan lagu magacaabo VN-ka. Waa program runtii professional aad ku samayn kartid muuqaal tayadiisa aad u sarayso. Insha Allah course-kan gaaban ayaa idinkugu talagalay. Saaxiibyaal, walaalkiin Aadam Nuur Xasan oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.